A ver, mal boy dada, marka aad weydiinaysa aad leedahay arrimo noocan ma dhacan. Aniga maxamed ahaan haybahaasan ka mid ah, waan ku quraacdaa, waan ku qadiyaa, waan ku seexdaa. Waxaan qulqaniyada jaahilka. Maalba toban jaahil bay iga hor yimaadaa oo igoostaa qayb ka mid ah jirkeyga. Waxay dhegtiida soo gaarsiiyaan taay ka hadleen muyta kale maasiyo. Laakiin waxaan la kulmaa haddana markaan boqol noocaasa soo jiiro qof bini'aadmi aan la kulmaa oo aan ku socdo dhowr saacadood oo dambe oo fahma qiyamaha iyo wada dhalashada iyo waxaanu sunnaa. Markaan soo xusuusta taariikhda noloshayda aniga maalintii uuraysan iskuul gelayay mar baan damcayn la cararo iga dhaxaysa rag waaweyn oo ilada ah oo caqligaa kudaafaddii ku jiray isla weynaanta oo macallimiin sheeganaya imtixaanka iga qaadiyo. Nin ka mid wuxuu igu yidhi, maxaa ku helay halkan? Soo ina hebel ma jid, maad birtiinni iska tumatid. Toddoba jir baa leh. Bal ka warran ummadda, intii meesha joogtay oo aamusiin lahaydna, qosol bay qabuladii wada waaxeen. Ilmo yaro intaa leeg maxaa ku dhici kara? Nin baa iga soo doonaya inanta, haybaha oo fooqa iska dhigaya. Markaa wuxuu igu dhigay, inantaadaan doonaya, waxaan ku dhihi inanta miyaad garanayn? Inanta waa tumaal baa leh. Ismada geydaani maxaa kuu keenay? La ilaha illa Muhammad Rasuul Allah, ilaahay ka baq xaal baa ku qabtay, ma diidi kartid. 2000 sannood baa ii diidaysay, ma maana xaal saysan baan aniga. Dambe xaal ii qaban baayan anna. Kowdi, horta si baan u kala tagnay. Kowdi, waayo reeriina waa la yaab, horta fooqfooqa. Saddex arrimood aan leedihiin baan iskula yaabaa. Aan ku caayay ama, xaggee laga helaa? 2000 sannood baan caayishan, maalin baan u xulnaa, saad noocayda. Oo sunnaasadii hadda arkay waxay. Kowdi, aan ku qadiyay ducee miya suurta ka tahay wadiinii xeradin ma gubanimaa saasi anoo maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo dacdaasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaarin waxaa laygu reebay ma aqoonba kuwaan wuxuu dhigay baa madaxweyne u tartamaya macalin haddii la sheego saxaafadana waa la yaqaanaa runtii way kaa soo taxawanaysaa reerkiinu baad ku qoraysaa meesha maasaan ku ilaahu kuma qorin idinkaa saaka igu bilaabay. Waxaan markaa weliba ka shakiyay macallimiinta qaar inay ka dambeeyeen arrintan. Waxaan adag ku leeyahay ragannimada iyo kartidu maaha ta ninka qula. Haddii hadda ilan inamadeenna ka mid ah hablaheenna dhiigkaaga aynu maqsin ku xirayno halkan u dhigno alaab oo aynu toddoba isho toddoba qof min toddoba jeer u soo gallo oo naho doqon baatay ama doqon baata waxay ka soo baxaysaa bil gudaheed iyadoo duufkaar iska biyanay. Bal qofka bulshada dhan oo intaasoo milyan ku leeyihiin, you are nothing. Muxuu noqonayaa marka?